السلام عليكم ورحمة الله داود الكسر دواد جنرال كي جارك هالذكرية عبدي كونس دواد حبنتي هاد ما أنت أكل كبد عقد محل قد ديوان قلي تاريخ ضوئي تلاتين تدود مين محاور ودعي ما أنت أكل لباتين تدود مين لبكون إستقال برشلونة يا مركي وهرس اللود ديوان قلي إني قادن تريبل كاب وحلو يقانو كدي مركي اللي بقول إبرك قادن ترتن ككوب كهرية لا دير أني واقف جام نسلي كوح مانشستر يونايتد عيار حيسب النيد أو طبعا هاد انحفال تنكي رونالدو إي ميسي مركز وستة وسوق باللاودي عيار تان فكتي هرو حد عدي عمل حاسستان عند غادي وهري مانشستر يونايتد فرصة بدن إسك qasaariyan Barcelona ay ku adkaatay in la qabsadaan Ronaldo iyo kooxdiisana xaalis badan ayay galiyeen Barcelona balse markii dambe ciyaarta waxaa dhinac u dhigay Samuel Eto'o gool dhali markaas ayay dabcan culayska uu ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadibna waxa xigtay ciyaarta markay sii socotay in Andres Iniesta iyo Xavi ay kubadda maamusheen ugu dambeyntii United waxa loo diiday kubadda inay taabtaan waxaana la xasuustaa markii dambe Messi oo ciyaarta soo gabagabeeyay asagoo madax la helay kubad uu soo jeektor gareeyay ninka lagu magacaabo Xavi madaxii Messi kubadda uu ku dhuftanay goolaha Van der Sar uu qaban waayay ayadoo Messi uu sameeyay jumping bootin aad u dheer xagaagaasna waxay u ahayd xagaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo taariikhii 3 leey koob ay qaadeen waana zamankii Josep Pep Guardiola ay ku bilaabatay goolihii taariikhiga ahay wixii markaas ka dambeeyay waxa u bilaabay Ronaldo iyo Messi 9 sano ilaa 10 sano ay kubadda cagta si toos ah u xifaaltamayeen laakiin maanta waa maalintii Barcelona ay triple cup-kooda ugu horeeyay qaadeen taariikh ahaan sidoo kale maanta oo kale markii aan fiirno taariikhda 27 May 2014 Mauricio Pochettino ayaa si rasmi ah loogu magacaabay tababaraha kooxda Spurs isagoo isaga soo tagay naadiga Southampton wuxuuna qalinka ku duugay heshiis 4 sano ah heshiis 5 sano ah ee markaas wuxuuna dabcan u soo rageliyay Spurs inay sal dhigato Pochettino hortiis kooxdan 12 sano ee dabcan waxa ku dhacday 12 sano inay 10 macalin oo kala duwan kooxda loo dhiibo Pochettino markuu imaaday nagaasho aan caadi ahayn wuxuu ka caawiyay xilaradkiisa koowaad kaalinta shanaad inay ku dhameystaan kadibna Spurs waxay noqotay koox qabatay ama joogto u noqotay inay top 4 afar sare imaadaan oo ay Champions League ka qayb qaataan. Pochettino wuxuu sameeyay 14 May 2018 waa sanadkii hore inuu qalin ku duugay heshiis kale oo dheeraad ah oo ilaa 2023 inuu kooxdan sii joogi doono. Mauricio Pochettino 8 May 2019 waa bishan dhexdeeda wuxuu sameeyay 2019 bishan dhexdeeda wuxuu sameeyay taariikhiga kadib markii uu ka caawiyay Ajax inay ka gudbaan oo markii ugu horeysay taariikhda kooxda kubadda cagta Spurs soo gudbaan finaalaha UEFA Champions League ciyaar 3-3 ku dhamaatay isku darka labada lugood waxay ka soo kabteen qaybta hore ciyaartani Ajax 2 gool ee barku lahayd lugti koowaad la ciyaaray 3 gool iyo 2 ayaynu ku badiyaan sidaas ayaynu ku soo baxeen waana dabcan ciyaar taariikhi ah haddana waxa la sugi doonaa Pochettino hadii uu taariikh kale sameyn doono Spurs ka caawin doono ku guuleysiga Champions League oo kowda bisha May la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool sidoo kale maanta oo kale 2010 Fernando Torres ayaa kulankiisii ugu horeeyay kooxda Atletico Madrid u ciyaaray Torres oo aad u yar ayaa wuxuu bilaabay xilligii pre-seasonka ama xilli ciyaareedkii ka horeeyay 2010 inuu tobarka Atletico Madrid la qaatay laakiin xilli ciyaareedkaas oo dhan keedka ayuu fadhiyay markuu xilli ciyaareedka gaba ayaa 27 May 2010 ayuu kulankiisii ugu horeeyay ciyaaray laakiin nasiib darro waxa dhacday Atletico Madrid inay heerka labaad ku laabteen wuxuuna sugtay xilli ciyaareedkii 2003-2004 inuu dabcan si joogto ah ugu ciyaaro kooxdiisa La Liga Spain markaas xilli ciyaareedkaas wacdaan aan caadi ahayn dhiga wuxuu dhaliyay 19 gool asigoo 35 kulan La Liga Spain ciyaaray wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee xilli ciyaareedkaas ugu dabcan ugu goolasha badnaa La Liga Spain Torres sahmeentiisii markaas ayaa muuqatay asigoo 19 jir ayaa loo magacaabay kabtanka kooxda Atletico Madrid muddo ka bacdi uu ka tagay kooxdan Liverpool iyo Chelsea iyo Milan iyo naadiyo kale uu soo ciyaaray dib ayuu ugu salaabtay December 2014 markaas ay u soo ragashay kooxdiisa inuu kabihiisa ku siibtay ilaa markii dambe uu kubadda cagta ka tagay wuxuuna aaday dhinacaas iyo Japan ayuu aaday laakiin maanta oo kale waa maalinkii halyeeyay Torres Atletico Madrid kulankiisii ugu horeeyay uu ciyaaray maanta oo kale 27 May 2017 kooxda Arsenal waxay FA Cup ka qaadeen dhiggooda Chelsea ciyaar Wembley lagu ciyaaray oo London clash ahayd kulankan waxaa la xasuustaa in 4 daqiiqo markay socoto Alexis Sanchez oo gaanka u dhiibay kooxda Arsenal inkastoo goolka markaa kooxda garbdhaaf la dhahay oo Ramsey ku jiray garbdhaafka hadana waxaa dabcan garsoorkii waxa ansixiyay goolka Anthony Taylor markuu la tashatay kaaliyihiisi maadaama Ramsey kubadda uusan aadin waxaa xigtay dabcan in qaybta labaad ee ciyaarta kooxda kubadda cagta Chelsea uu casaan ka qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Moses oo diving sameeyay ama xerada ganaax isku dhex tuuray daqadii 6-8 Chelsea waxay noqdeen 10 ciyaarihan Blues ay ciyaartu ku salaatay daqadii 36 waxaana ciyaarta hal iyo hal ka dhigay Diego Costa laakiin Aaron Ramsey ayaa kooxda Chelsea niyadda ka jabiyay Arsenal koobka gacanta u galiyay kadib markii uu dhaliyay kubad oo Oliver Giroud caawinaadeedii lahay sidaas ayayna Gunnerska koobka ay qaadeen kooxda ay xifaaltamaan ee Chelsea waana mid ka mid ah maalmihii ugu quruxda badnaa ee Gunnerska soo maray waxaana kasoo wareegtay taariikhdaas markii ay sameeyeen qadar 2 sano ayaa kasoo wareegtay maadaama maanta oo 27 May 2017
ee Gunnerska FA Cup-ka ka qaadeen kooxda Chelsea waxayna ka mid ahayd taariikhaha waaweyn ee kubadda cagta laga diiwaan geliyay sidoo kale tan Arsenal xidiga badan ayaa markaasii tabanigood aad u sareeyay laakiin hadda qaar koodna kooxda way jabeen qaarna way ka tageen Ramsey oo kale oo goolka guusha u dhalshay oo faraha u galshay koobka kooxda xagaagan isaga tagaya wuxuuna ku biiray naadiga Juventus Alexis Sanchez goolka maalinkan oo u dhalshay asigana mar hore isaga tagay wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United macallinkooda Arsene Wenger xagaaga hore uu ka tagay kooxda oo haatan una Emery ayaa hoggaamiyo isbeddelada badan labada sano Arsenal ka dhacay laakiin waa maanta maalin Gunnerska ay dhigooda Blues koobka qaadeen daawadaasha qiimaha badan hubinteeni ahayd maanta oo kale kubadda cagta maxaa ka dhacay intaas aan ku soo gabagabeynayna waa hubin inoo joogta aan ku soo qaadana maanta oo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta laga diiwaan geliyay hadii uu jiro qodob ku soo jiita fadlan commentiga ka dhiibo hadii aad tahay daawada nagu cusubna fadlan channelkayga subscribe sar mar walba waxaanu madalaxo xaqiiqa assalaamu alaykum wa rahmatullaah